dalka sacuudiga markii ugu horeysay waxaa ka howlgalay xarumka barakaysan gabdho askar ah oo ka tirsan ciidanka amniga ee xajka iyo cumrada ee dalkan. Haweenkan ayaa loo xil saaray howlo badan oo amni ah oo ka socda masjidka barakaysan ee xarumka, oo ay ka mid yihiin abaabulka dabagalka iyo fulinta talaabooyinka taxadarka ah ee dabagalka amniga iyo wax kasta oo la xiriira dhinaca haweenka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalka Sacuudiga ayaa baahisay sawirro laga qaaday askartan haweenka ah ee ka shaqeynaya amniga xajka iyo cumrada iyaga oo gudanaya waajibaadkooda masjidka barakaysan ee xarumka Maka. Waxyaabaha ugu badan oo ay ka shaqeyn doonaan bishan barakaysan ee Ramadaan, gabdhahan askarta ah, waxa ay tahay ka hortagga cudurka corona, maadaama dad fara badan ay u cibaado tagayaan xarumka barakaysan. وهي مهمتنا الأساسية والرئيسية لمساعدة قاصدات مسجد بيت الله الحرام. وثانيا عندنا العنصر التنظيمي أيضا، ويعني بذلك إدارة الحشود في جميع أروقة مسجد الحرام في جميع أدواره والمطاف صحن المطاف والتوسعة أيضا. tani waxay imaanaysaa kadib markii tiro badan oo haween ah laga howlgeliyey laamaha ammaanka ee dalka Sacuudi Carabiya. Fartuun Dakhtar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jidda.